عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعن أو وناكسن داود يال ميل والب أو جوكتين حاوين وعن أو وناكسن انت درار تحي درار وعن أو وناكسن انت حانوسن الله عافيو انت دمات الله ونحريستو انت دبات تيسان الله دبات ذاك دل قادو انت حاق در ذاك وحدن الله كسود دايو ظالميت الله حانا قبتو كلي واح ولكن فهمي محمد عمر يا باشكي موفمون دي باتريوت جيبوسيان وحان اسكو داينا كلي دعدوين كدالك جيبوتي كدعا يو فلقينتي سياسة دا ايهان ودني ايان ودنا هدي او الهي نفتنو دايو وحان ربا عاوة موضوعي يرو قابان ايدان كهدلو وحيالها كدعا دالك جبوتي وحيالها كاقو سلين اياه مركاد أركتيد إيا حالكو سيداوية حاد أركتين دمانتين ورقد كسو بحدي وزارة دا عافيماتك أو
kulley waxaan jeclahay waa markii saddexaad ee aan ka hadlo arrinkaasi, laakiin waxyaalaha yaab kale ayaan rabaa in aan inay macnayo dhacdadii dhacday toddobaadkan na dhaafay hadda dalka Jabuuti ka dhacday. Waxa ay wasaaraddu amar ku bixisay in la baadho oo onkeed la furo oo dacwad la furo, iyada oo dacwaddaasi ay u dhiibeen waxaa laga dacwoonayaa dhakhtar, doktor, qof ba sidaa u taqaanin kolle waa taytale, doktorada Jabuuti, dalka ka shaqaysta ee pilaa diblomka ku shaqaysta ku ka mid ah ayaa laga dacwoonayaa, iyada oo dhacdooyin badan ay ku soo noqnoqdeen dhibaatooyinka dhacda. Saad ogsoontihiinba wasaaraddu way xidhay dhakhtarkii priveega ahaa ay ku shaqaysanayeen, allahu naxariistee, maxkamaddu ay ku dhimatay, way xidheen. Way dacwaddaasi ciidan looma dhiibin, maxkamad laba geyn. Waxaa loo dhiibay guddi wasaaraddu ay soo xushay oo saddex dhakhtari ay ku jiraan doktora ah, oo laba ka mida iyaguba ay u baahan yihiin in dacwad lagu furo oo ay bilaa diblom yihiin. Falkaas iyagu waxa ay soo baadhayaan waa labadaa bilaa diblomka amba shahaado dhakhtarnimada ee takhasuskaanan sidani, waxay soo baadhayaan dembigii kaa isaguna bilaa diblomkaas awgalay. Waaye waa kolley waa maaweeladii dadka lagu maaweelinay. Waaye dhib male. Haddaba waxay la yaab kale ninkaasi waxaa lagu haystaa qof buu dilay. Saan ka dharagsanna soo mahayno. Ninkaasi qof buu dilay oo allaha u naxariiste gabadhaasi way dhimatay, ereer medikaal, qofba sidaha ugu yeedhay. Haddaba kaas dembiilaha lagu tilmaamayo oo isagu bannaanka iska jooga ayaa halyeey naf bili aadan badbaadiyey ay wasaaraddu xidhay. Haliyey naf bili aadan badbaadiyey ayay wasaaraddu xidhay. Intaanan arrinkaanii gelin, sheeko yar baan iniga sheekaynayaa. Dowladdii kacaankii ee Soomaaliya, tawraddii haysanaysay, waxay dadku kula halgami jireen heeso iyo gobay waa la xidhi jiray. Waxay mutaystaan xarig bay ahayd. Waxaa jiray markaas nin la odhan jiray Abshir. Abshir xilkaba hayn dowladda, laakiin xusbiga kacaanku ku jiray taliska markaa xukumay buu ka mid ahaayo uu jeclaa xisbiga uu ku jiray, laakiin xukuumadda kuma jirin, xilna mahayn. Mar alli iyo marka maad aragtay had olole ay leeyihiin buu u horreyn jiray dadku soo saarayo xaafadaho, ilaa wasiirada ayuu ka jeclaa xisbiga. Xisbiga ayaa quluubtiisa kaga jiray, ilaa wasiirada iyo xukuumadda u shaqaynaysa ayuu xusbiga ka jeclaa. Waagaas waxaa Cabdiqays iyo Hadraawi ayaa la xidhay oo waa la xukumay. Waxaa lagu xukumay iyagu gobayihii heesay sameynayeen, waa la xidhay. Markaa waxaa lagu xidhay xabsi hoog ah, hoog baa lagu xidhay. Maalin maalmaha ka mid ah saqbad salaadii subaxna haan gaadhin ayaa Abshiro gurigiisa iska jooga,
ayay ciidanka u soo daateen oo waa la qaaday. ciidanka qaadaya way garanayaan abshir inuu yahay, iyaguba way aamini waayeen waxa loo soo diray. abshir argagax bay ku noqotay oo waxay kaga dhigtay maxaa sameeyey, muxuu sameeyaa la yidhi. ma talisku hadal qaaday, muxuu sameeyey, ma siyaad baran hadal qaaday, maxaa lini yidhi ayay kaga dhigtay. subaxiina maxkamad baa la geeyey oo waxay kaga dhigtay muxuu sameeyey baa la yidhi. waxaa lagu xukumay xeer ahaa loo tiigsaday markaasi abshir. waxaa lagu yidhi towraddaad ka dheeraysa, towradda ayaad ka dheeraysay baa la yidhi. markaa waxaa la xakumay, intii la xakumay hadraawi iyo cabdiqays in leeg baa la xakumay, lix sanna haddii iyaga la xakumay isna lix baa la xakumay. markaa waxa ay qisadaasi dhacaysaa iyaga oo xadhigoogii nus maraya, waa cabdiqays iyo hadraawi nus bay marayaan. waxaa abshirna lagu soo xakumay intii iyaga lagu xakumay in leeg. si fiican ii dhegaysta walaalahayo. markaa iyaga oo dharaar iska fadhfadhiya oo quraacday oonay qada gaadhin ayaa albaabka laga furay. albaabka marka la furay waxay moodayeen lasii daynayo, waaba waxaa loo soo geliyay abshir. abshir way yaqaanaan oo way garanayaan, way is eegeen, waa la ag fadhiistay oo waa la aamusay. uu yaaban yahay isagu. markaasay ku yidhaahdeen abshirow, qalin lanaga mamnuuc, waraaqadna lanaga mamnuuce, ma heesaha iyo gobayada ayay ku xafidayaan jeelka dhexdiisa u sheekee baa lagu yidhi, oo ka khalkhali. mayee buu yidhi waa lay xakumayoo xadhiggii wuxuu sheegay iyaga lagu xakumay in leeg. way qaadan waayeen oo maxaa dhaca, tooraddaad ka dheeraysay bay yidhaahdeen. labadoodu midna ma aaminsanayn. waxay aamineen markay xadhigoogii dhammaysteen ay soo baxeen, aw isna nus marayay ay kaga soo baxeen bay ogaadeen in la xakumay. markaasay yidhaahdeen towraddani kii ammaanayay iyo kii maxaa ku dhahdaa gobayada ku tirinayay heesahee kasoo horjeeday, labadiiba meel iskugu xidha ee isku dembi ka dhigtay ayay ka yaabanayeen. haddaba anigu caawa waxaa ka yaabanahay doktorka buusheega ee isagu lagu haysta dad buu dilay oo aqoonle'i buu ku dilay isagoo bilaa diblooma oo qofba sida uu u qalayo sida kabaha loo tolo whatever, intii ilaahay ku badbaadiyey oo dawo ugu soo dhiibayo intii ku dhimatayba, iyadoo oo taasi bannaanka yaallo ayaa la xidhay nin naf bili aadan badbaadiyey, nin haliyey mutaystay in billad luugu tolo oo naf bili aadan badbaadiyey ayaa la xidhay. han qisada iniga dhacee maalintii axaddii block d'operationga jabuuti, doktorada jabuuti kamida wuxuu ku qalay oo ku opereeyey muwaadin reer jabuutiya oo xaaladiisu aad u liidatay. waxaa qalniinkaasi uu socday tiraba 4 saacadood buu socday. 4 saacadood markii uu dhammaystay uu ku guulaystay in uu muwaadinkaasi qalo uu badbaadiyo. haddaba qofka intaana blooga la gelin waa la suuxiyaa, anestesia baa loo sameeyaa. markuu blooga ka soo baxana saldereveyga la geeyaayo uu soo kacaa qofku. haddaba muwaadinkii markii operasyonga loo dhammeeyey ee saldereveyga la keenay uu soo kici waayey. markaa waxaa loo baahday reanimateer baa loo baahday. reanimateerkii baa lala hadlay, reanimasyongu uu buuxaa buu yidhi,
اوكي ابارايده يالا قفنا لغبا ساري كرو كان هدي لغا ساري ميكي كهادسها مسكين كاني الله اي اساقو سال درفيغ جيفاي اباري بو اباهية ارجانس كيبا لأيغا يو اوبوحا دكتور كي هاوشا غالي ديكا غبتاكي كرا يو محو سمين ايا افرتي ساعدود او ما داركتيا ايا او دا بدبادير ايا موادن كا ايا خسارة ايا مركاس واي حدا ما هل يي هانان مجي عيسى جرنين او تيتر كيسا مركا عن باري او يهي تكنيسيان سوبرير دانستيزي هو ويل دلنيارا او موادن رير جبوتيو سوحيا ايا هاوشي ستاحي انو مركاس دي ان سوكي عتانكي واي وحو سمي وحجر إرجانس كدبديسة ميل كلاو إرجانس لوغو تلاق غالي اللي سميو هادو كوفيد كوبا تاقوف كاللوغو غياني ميو أو أباريه عصوب هيالان دي شوكاج بالله نحضا قوفكا غراني إيو قوفكا نن غراني ويلكي تغنيسان سيبرياركي دي شوكاج كي ويحران تحاي أو مفتاحي أمير كبلتية أيا مفتاحي قاطي أو قريقي سلتكي أمير كبلتية بان إذا أيا مفتاحي قاطي أو قريقي سلتكي حان أميرو لا حين أغادال بان كمعنين دونا وحال لياب كالي هليي غايري كوراجي غا ماشي ويحران تحي أو ويقفلان تحي وايا نيكنا الساعدة كسعودة اوحو بهاي هاي اباريجي ديك لو يكا هادسا ماشي ده شوكاش كيبو ادعي لديكيس توحان الله ادعي دير كيبو كدعي اباريجي بو سو ساري دبو هادانو سو دعي ولسو ارديو باسيون كيبو يمديو كورا كيبو مركو كورا كيباي وحاي كاقاداتي إساق إيا مدسانجي أوبرييبا إن أي شانسا عدودو كلاهي سيدو الجوغان حالكا أو برينا إنتوي أو مادارتاها قبدا سيزاريان تاس أو إنتو أوبرييس كغتاقي أو تليفون كينا حداي كالكي كوديك بحداي كودي ماتاي دكتور كاسي إياق إيل كاردان ليرتاي تكنيسيان سيبيريير كاي أفرتي ساعدود إلا قلي ما هنا شان ساعدود أو كلي أي دول جوغير إلا إنتو سوكعي الحمد لله وإيكو قوليستين ربنا وكو قرب قلي موادن كي وصوكعي وصوحدن تيبو كسوكعي لكن ولي ما هايستو ميلاجي يو ريانيماسيون غوبوحا إرجانس كنا أوبو حاية كولواركي ماشي اللوغو تلقى لسال دي رفايجي أيا أباريجي اللوغو راكيبي سلاسة دي أمير كبلتية حكوماي واك الصبحي ماركو أفر كوبو كافي عبي واك جاندارا كوعي واكا جاندار ماريجي كيري دختركي والا حدي تو جينا وان هيايا كاليا جاندارك او اد مودي سيد مقلوس نو سانكي موندا ايا ارقق حساب بنان كا جوك تالي يري ماهنة واحكا لهان اللقرن يا او اهد موذي سيد اسكا اموس اني وحا اي سوقة بنا يان حاكا لقران لانحا ايا ايا ارضي اي مدبلتي اي اهو با ايراه دين توق وا كم با ليرو كامرات دي بالا شدي ايه كامرات اللي قاري وا تاس هم باليو كامرات دا سدي جرين
runba laba ogaadeen. Laakiin waxa la yaab kale ayaan rabaa reer Jabuuto haddaad isku damqan weydiin bal sheekada ila dhagaysta. Jaandaarankii abaareygii kameragii baa loo shiday way eegeen. Waxaa la arkay wiilkii yaraa oo meeshii u dhacaya haye. Isagoo abaareygii soo qaado ka soo baxaya la arkay waaye. Isagoo dhakhtarka soo gala la arkay. Kameragaa la sii daba socday. Waxaa kameraga haddana lagu arkayaa isagoo pasiyongii ku rakibaya. Markaasay jaandaaranku yidhaahdeen ma abaareygaaba mise waa wax kale, waa abaareygaa waxa la xaday waaya. Dee sowkan pasiyonga lagu rakibay, laba xadine dee plasma unbaa la sameeyey. Layba idhaahdee ninka ma la xidhayaa mise laba xidhayaba, ayuu yidhi amiirkaasi. Ninka ma la xidhayaa mise laba xidhaya, buu yidhi amiirkaas. Waxaa aniga iigu yaabka badan ciidankeennu inay formasiyon uun u haystaan sida wax loo xidho. Way socdeen, weliba intaa kubay dhammaanay, intay socdeen ayaa layidhi waa kamarade, bal haan soo hubin oo jaandaaranku salaasadii waxay meeshiibay soo galeen oo waxay ugu yimaadeen pasiyongii oo alaabtii ahay ku rakiban tahay. Weliba waa salaasadii waxay indhahooga ku arkeen, maaha kamaradda. Kamaradda markay soo daawadeen way soo galeen, dhakhtarkii waxay ugu yimaadeen pasiyongii oo ay ku rakiban tahay. Markaas ay ku soo noqdeen ay dhahdeen waar abaareygu sawkan ku rakiban, ma shaqaysanaysiin baa la yidhi, maad qaadeen. Doktorka military baan ugu yeedhanahay, doktorka badbaadiyena military baan ugu yeedhanahay. Isagu waa ka yar sarayaa, waa doktor weeyaan. Military baan isaga ugu yeedhanaa ciidanka cirka iyo bad iyo mooyaan hawada waxay tahay. Qaar baa iyagana u tababaran doktorada khaaska sida u qaadaan. Adarba qaadeen baa la yidhi wax la siiyey mooy. Anu amar intaa uba arko, amar uba aqaano, uba aqaano amar, amar uba garanaya intaas. Haddaba waa lays eegay jaandaarankii, way is eegeen. Waxa la iskula noqday biroogii amiirkii. Waxaa la go'aansaday in muwaadinka la qaado oo la xidho. Waa la socday, waa la qaaday, waa la xidhay. Waa laba dembi. Waa la qaaday oo dembi ahuna lahayn baa lagu qaado. Iyagoo arkaya brief materialki halka uu yaallo ayayna dembi ahaan jirin ku qaadeen. Waxaa hay qaateen iyagaa u caddayn doona mas-uuliyiintooda raggaas ciidankaay. Iyagaa ayaa u sheegi doona. Dembiga labaad, wiilka tegnisan de superiorka mardidii la qaadayo permanence buu ahaa, uu shaqaynayay oo magaalada Jabuuti maalinkaasi haddii uu aksidoon ka dhici lahaa amba qof loo baahdo in blog la geliyo cid luu ku dhimanay. Waayo tegnisan superiorki anestisiiskii markaa joogayba waa la xidhay. Waa laba dembi. Arbacadii markay gaadhay ayay shaqaalihii doktoradii iyo infermiyegii dhahdeen waan garifaynaa anagu oo sidanii si lagu shaqaynaya maaha. Amiirku inagay nii taallaa buu yidhi, oo ayuu isku hadlaynaya ekiibaa jirta gilet jaune la yidhaahdo. Anii macnayn doonaa ekiibaa jira gilet jaune la yidhaahdo, waxyaalaha adiga qoslin doona. Haddaba sheekadii waxa ay gaadhay wasiirkay gaadhay oo maxaa dhacay oo sidan baa dhacday oo cayn karo. Wasiirku markaasuu jaandaarankii la hadlo yidhi soo sii daay. Waa la soo sii daayay warbacadii, laakiin maardidii dalku halis buu ku jiro qofkaasi inuu bakhti ahaad. Qofka markaa blog u baahda ayuu bakhtinayay, because wixii qofkiisu wixin lahaaba wuu xidhnaa. Anestesiiskiiba wuu xidhnaa day.
معجزة إلهي شيكذا سهل قاسلو حري سوسي دايال ليد ونف أري الله حري أمرك تبنا أوضون لقى قاد صوب لو حري الله بكرنا يلا باقان أمريكا سوى حاوو جواب أم بغريف أم باقلا ذا بهن تجا إكيب جيل جون ليد هذا جرا إكيب جيل جون كلا يد هذا وعيالكي دكتور كاينا داركتير مويا رينوفاسيون بالو سميي او بيجيغي لوغو تالا غالاين دوويني عين كما دكتور كا لوغو رنجييا دكتور كا ايا لوغو رنجييا واي هل لوغو رنجييا امير كاسي كان كايري بولي هاي رنجيغانا لغا سو ايبسدا لو حانتنا لغا سو ايبسدا بيجيغو هلكان بو كبخايو اساغون بو غالا هذا إكيبو قرطاي جيلية جون انتو لو قليا مالها الرنجيوية او إساقو انو شاقايا كوا سدرارتين وحبي الرنجيويان مرمر واحد كوار كسايقا برونكارديا وحريحا مروا بلانتونيو دوكيموية سيدان مر إياقو إربادين ايانا والغو حيايا وانيلا وذاكي دونا فيديو يدو ده جيلية جون بالا إرحضا ايان نوع والبوية وجوكيرو وبولي فالون دكتر كوين اي دوانا قليتان كي قليا نياقاكو قليا waad waas ka caadi oo diso ka wa bariba diploma haysta disan wuxuu haysta balki an attestation wuxuu haysta attestation wuxuu wax ku qala kuwan oo labada kuwa onkeedka loo dhiibay attestation wax ku baaraya jiile john kuna madarati jiile john bay wax ku jeexi doonaan taasa ka taagan dalki jabuuti waata jabuuti waata هل يجاسي هذا بقف كبد بادي حرك بو متست بوشيجي دت كقلينا ما دركت ولي دي بدو جوجا انا يعني ديبلوم لويدي عبد النور كدالي شيف دي سيرفيس بيدياتر ديبلوم هانن هيسن امي ساكو ديمت ميديان وريالي ماتير لبسنا ايو جوغي مدغاسكار لنا جامي ايان ديبلوم لبسنا ما الليح بلوت بو جوغي امي سود دي لي بوشي غاسينا دي بدو جوغا عيد حسابي ريسي مجرتو تيغني سياسي بريير كاسينا وحو نغدي مسكين با مسكالة فولة لي تاسو نغدي هادبا نكاسي قوحان انيقو بارا يتورد داني ابشر امبي ايقو وريكتي عبدو قيس أنا واحد كلا أونس كوجي يجرم واي توردي سياد برا إيه أبشروا أمانة يي إيه عبد القيس هاس كو عاي يي إيه هدراوي هكو ولا الردي أم بانو أركا أنا واحد كلا أون إلى هذا جرن مايو قطبدي إسماعيل عمر مركا أو يريشان بولي كلينيك بالينا وحول بوي يالان أنا قلنا وحلا ده بحب ما يالان إسرا واقع بدحوينه صوت هاج مر والبوي يالان واي بدحوينه ما هو حول هذا بكو حساب تما على أبتن أقل هذا لقو حدا مفتاح هذا لقاط وكو سوق يهانو ملا نيل أنا قلنا حلانا أنا قلنا وحلانا هاي إسرا قلنا واقع له وحبا يالي ما على أبتن هنجر ده كوجرت إيه مركا قف لقو بدبادين يا لورد عيا الله سوق هذا نيوكو حساب تما سؤال عمرنا واحد لها هذا رود كل وادي قال وحبا جرى مفاتيح ذا والنوقة قاد حكلا قرن ما إن مفاتيح ذا والنوقة قاد ما شو أفرنا تونا فاتيح ذا الديركتور ذا يأم الديركتور ذا أمير ذا النقطة يجريها لا تجين ديركتور ذا أمير ذا النقطة قرن ما يورت ميلتري جي لاد دربنا دكتور كير سوق هذا نيجونا دكتور كان ميليتري باللغو ما قيانو مالانا يا جاندارو كي يقو حي تكنيسيان غي لك عيني مدام الدي ساقة بدباليستا لغو هاي صد دكتور كان محادو قشا لغو قبسان دورا واتاوي صد دكتور كاسيور تيساقو ديبلومية دي سنبا ما داركتها ولو يمكن ما درت سيرتيفيكاغا ولا سيدتا يا يغونا ما درت دغال كلا اسك جيره ماشا ماشا دغال كلا اسك جيرو كاب عيالك جامعه دون ما درت جامعه ايا لناويل يا ماشا وها حد عيدن بلا دبلوم ولي من لا دغالمي او شقاد قبتي من حرين دون
dhalinyarta iminka baa gashay jaamacadaha tagaysa diblomkaad soo qaadanaysiin waa laga cararaya, waa laga cararaya. waxyaalaha kale yaab kale iyadana maad aragtaheed aan rabaa inaan in yar fikirkayga ka dhiibto, anigu fikirkaygaasi kulley aan rabaa inaan ka dhiibto. mudaharaad baa ka dhacay maanta Belgium. mudaharaadka Belgium ka dhacay xasuuqii beesha Samaroon ayaa waayahay, waa loo soo baxay waay hadhamaystay yarsuga walaalahayo horta, markaasaan isiin doonaa. taasaa loo soo baxayay, waa laga hadlayay waaye. laakiin anigu laba arin baa isku ka yar qaban la, laba arin ayaa isku ka yar qaban la. Samaroon waa la xasuuqay, canfar baa la xasuuqay, bulduqaa la xasuuqay, cidla reebe ma jirto waaye. carab baa la xasuuqoo dalka laga saaray waaye. markii ayaa waxaan samaynaya, waxaan ayaa samaynaya yara misana waa talis maaha, siviil maaha, dad shicib maaha. hadda aan ku tilmaamino soo maaha, haddaan isla garanayno shicib maaha. hadda shicib xaafadaha soo ordo oo u taal sheegana waraa reer hebel baa tahay oo isla kacayo oo la isku tumaya maaha. way ninkaasi shaar dowladeed buu sitaa. okay, waa isla garan. ninkaa shaarka dowladeed ee sitaayi waxaan anagu habeen iyo dharaar anbahaan ka qaylayna ka mudaharaadayna soo cadaaladdarri maaha. odayada maanta ragga mas-uuliyiinta ee meesha joogay, rag badan oo mas-uuliyiina meesha joogay, waxaan in badan baaq ugu jeedinay waa dhibaatada dalka Jabuuti ka jirta dadka nool ee ilaa iminka la xasuuqayo ee la xidhayo ee mowqifkooga lagu xidhayo ee cadaalad darrida ku sugan ee caafimaad li'ida, tacliin li'ida, sidaa iskula dul jiifa. waar u heshiiyo iskugu imaada oo hala badbaadiyo. waa la iskugu iman waayey, laakiin waxaa la iskugu imiday 30 sano ka hor. okay, laakiin anu taa uba arkee, waxaan u arkaa kamarad laga faa'iideysanayo baan u arkaa. taasaan u arkaa because aniga siduu maatawe cadaalad iiga sheekeynaya, ani aabbahay ninkii maad aragtahe joogtada u ahaa ee arrinkani raggii ka dambeeyey ahaa ee gaaska ku shubay ee anigana weliba message ii soo qoray markii habeenkaasi dhacday, iga yidhahaya ka waran waas adkaynaysaaye ka waran ee komando cabdikariin axmed casoowe, walaalkii maanta aniga siduu ii odhan karaa waxaan maanta ka hadlayaa cadaalad darri, cadaalad darradii dhacdaan ka hadlayaa. dhibaatada oo walaalkii aniga aabbahay u geystay maalin qore intuu halkaas soo joogsaday ma odhan waan cambaareeyo walaalkay dhibaatadaasuu ku galay. xitaa sheekadii maad aragtay ahayd carabtuba Israel way cambaareysaa, wax kale iska daaya carabtuba Israel wax markay iyagoo iska arkaya ayay yidhahdeen waan cambaaraynay, oo sida Falastiin loo galay oo waan cambaaraynay bay yidhahdeen. haddii ay waxaani daacad iniga tahay dalkahaad joogtiin eed ku mudaharaadaysiin dadkahaad u mudaharaadaysiin kuwii laaya baa jooga, falka kuwii galay ayaa Belgium inila jooga, falka kuwii galay ayaa London degan oo Ingiriiska degan, kuwii dadka toortiiraynayay ayaa Ottawa degan. safaaraddu meedaa dad lays maxay tahay da ilmaadeer ayaa isku kii qabadsiiya. intoon iska dayno munaafaqadda, intoon iska dayno dariiqa, war waxa weeyaan dhibaatadu qof walba way taabatay, ma u heshiin karnaa hooyada dhibaataysan iyo dadka xidhan iyo dadka mar walba la dhibaataynayo? anu xaqiiqdaha nii sheegay intiina meesha joogtay khudbadda ka samaysay, qof qof u calowfayuu kuma jiro, iniga isku wala cadhoonaya
haddaanad inigu isku cadhoonayn oo isku calool fiyoobayn dalkaad badbaadin lahaydeen oo xukuumadduba intaa ma soo gaadheen. waxa iga qoslinaya mid baan ku yidhi war dhibaatadan dhacday dee kolley anigaba aabbahay dhibaatadaasaa la geystee maa laga hadlayaa horta ha dhintaa la yidhi horta ha dhintaa la yidhi markaasaa loo mudaharaadi doonaa. war xaq ahaan doonayno dembiilihii waxaan galay baa yurub nala jooga kuwa saasaaq inaan meeraysanno aniga preefyahaya cali iyo cumar looma baahna jet de preef su café de paris jet de preef atota de la chaumière sare iyo hoos baan uga hadlaa. hay maxay ta n taliska maxay sidana tali kuwa saaseer xasan guuleed inaan ku mudaharaadno demilfan kuwii falka galaa jooga bruxelles dhex degan kuwiibaa degan hadday daacad iga tahay nololku hadday daacad iga tahay wallaahi maad aragtay habeen qura si fiican una seexdeen ninkaas ma seexdeen ma seexdeen iga go-an way iga go-an tahay. inigana waxaan inigu baaqayaa kulley inaad bal dadka nool iskugu yimaada oo u heshiiya hooyada ku dhibaataysan dalka jabuuti kuwa bal aan isku dayno inaan u heshiino markaa cadaalad baan u helaynaa kuweeniyo dhinta kaaraandeegi kaaraandeegi baan u helayna laakiin ma imanayso ma imanayso ma imanayso hadduuna inyoon jirin haddaanan aniga adiga iyo isaga iyo iyadu ay isku calool fayoobeyn wallaahi billaahi inaynu waxna halkaa ka dhaqaaqayn farankama dhaqaaqayso isku dhigi doonaa kamarada waayahw ha hii haadaban haynana marka ahaadha waxaan isku dayi السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سو دوس توس بعد جرت لايف كي صح ودوي صح وصعو كل ولا سعد كلي ان انت هوري وكيرا وكيرا مشغولي لكن انت هذا مو حق سو غاري كلي واحد كان لي سيبر مرينيا ان قهوت هذا كو سوتي ادو واحد سو طاطو نعم سو شيغي حتى نكيا kaaga ka dheereeyey fahmiyow anu laba qodo ba horta kaga qayb qaadanaya kuma daalayo ma la maqlaya masoona hadlaya waa lagu maqlayaa laba qodo ba fahmiyo ka qaadanayaa haye horta intii dhimato horta allah unaxariisto allah unaxariisto dayaxa marka waxay idhahdaan intii dhimatay allah unaxariisto inta nool baa dhaqasho ba sax intii dhimatay allah unaxariisto haddii dulmi lagu laayay iyo haddii godob lagu laayay kolley ilaahay agtiisay u taalla qofkii dambi geysto o dhan halkaa ilaahay baa loo noqonayaa laakiin maanta maxaa yaallaba meesha taalla maanta maxaayna hor yaalla midna waan ku darayaa waxa weeye horta mudaharaadka dhacaya sii doonaba ha loo soo abaabulo ama tuu xasuuqa loo soo abaabulo ama tuu diidmaha loo soo abaabulo sii doonaba ha loo soo abaabulo ma mudaharaadka reer jabuuti ee qurbaha wax weyn baa ka khaldan wax weyn baa ka khaldan oo mabarbaas odhanaysaa dadka mudaharaadada soo qabanqaabiya ama dadka mudaharaadada dadka isugu yeedhay waxay ku jiraan kambeyni mucaaradnimo
hawshay ku jiraan oo laga fahmay. Ay. Maalin walba safaaradda la hortagayaa, waxaa laga warto mudaharaad iyo safaarado weyn. Laakiin maqli maysid safaar ummad reer Jabuutiya oo mudaharaadaysa oo ka soo jeeda taliska abse doonan baa noqdaan. Laakiin oo lagu leeyahay safaaraddii gudaha u galay. Ama safaaraddii dhex maray. Dad safaaradda dhaafi kara la dibad ku taala aanan geli karin awooddooda muujinaya inuu meesha dhex fadhiisan karin. Waxaad u maleyn kartaa inay qaban karaan. سفارة هدي مالين حوق لغو قلي لها وحد عيسى إن ما دارت الدوية دور دير هاي قارس الدوية دور قارس دور حكا سوكيسة سفارة تعفر أسكري باي عدس أما الله بأسكري لما أسكري مركي أماري واي وحي أماري كي واي يعني وحوي دو حوي يرني يدل عرص صح لين حوق باي محاد عال ورني مركي marka safaaradu waa safaaradoodii waxa leeyahay safaaradu waa safaaradayadii waanu ka soo jeednaa tal warkeedu uu gaarayaa ila wadanka la jooga rabshad baa ka dhacday rabshadu waxay qusay saabay dadkan isugu diinaya rabshadu maxay ku saleysan tahay waxay ku saleysan tahay dadka meesha degan ee jooga ayaa ka soo jeeday madaxweynaha ogeeyay waxa hadii la yiraahdo Jabuuti mudaharaad baa ka dhacay aan dibadda wax macna ah uma soo kordhinayso kala hadii aynan qiimo u sameeyin dibadda war dariskan meesha haysta wax wax u sheego uma baahna wuxuu ka cabsado u baahan yahay wuxuu ka baqo imika waxa adduunka mudaharaad ka dhacay ee safaaradaha horteeda ah waa degdeg la wada arkay kow maah laba maas dhowr wadan maah sax cid walba gudaha u gashay waxay tuujiyeen isku duubnideedu meel walba inay jirayaan sax safaaradda dad dhex fadhiista waxay tilmaamayaan dad wuxuuga ay ka go'an tahay marka anigu waxa leeyahay war mudaharaadkan waa khiyaali iyo been waxa wadaan ka daahida haddaad hawl kale ku wadataan mudaharaadku waa la mudaharaaday laakiin waxba dhacay tahay safaaradda maalintaad gashaan waa mudaharaadka safaaradda maalintaad gudaha u gashaan laakiin ceeb bay idinku tahay dulinimo idinku tahay waa waqtigiina ha luminina inta uu maadaarta safiirku oo halka sareyntu iska soo daawo koob kaafeyada ku tilmaamaysa oo haddii uu tolna ka dareysa idinku albaabku dhawaan marka mudaharaadkaas aad soo abaabulaysa sadad nagu soo abaabule dadka isku yimiday ee maanta xasuuqay ka sheekeynaya ama kuwo samaroon ha ahaadaan ama kuwo ciise ha ahaadaan ama kuwo canfar ha ahaadaan cidda dolaab ahaadaan dadkoogii oo la mido intaasa wadankii joogta hadday maanta u midaysan yihiin xasuuqa ismaaciil cumar geelle ama cidda dalab ha noqotay u geystay ummadda reer Jabuuti hadday maanta u midaysan yihiin inuu leeyahy waan u midaysannahay saddexduba dalkay joogaan reeruhuba saddexduba dalkay joogaan ha intay gacmaha isku qabsadaan ilaa maanta waxa la dilayo waxa beerka lagala baxayo waxa maarata dulmiga ku xidhan inta ummadee dhibaataysan dadkaa shaqada laga eriyey dadkaa la dhibaateenay haraadka u baktiyaya iyo waa dadkoogii soo maa dee gacmaha bal iyaguba ha intay isku tagaan xasu dad dhintay baan gacmaha isugu qabsanaynaa oon isugu imanaynaa oon wax tari mayse inta nool baad taariikhdi ka qoray oo iminka idiin joogtaa dad faa'iido leediin wax tar leediin intan iminka joogta badbaadiy mid kala fahmiya uu ku yara darayaayo xasuusinaya weye iyaga qoladan maanta meele tumaro laga laayay baa saasa dhowr bilood ka hor bay ahayd wixii maad aragtay fahmi adigala adiga fahmiya aabbaha e halka allow ka baxeeya in lagu dilo dalkooda Jabuuti la dooni soo ma shalay ba hadda ma dheerayn badeen deyumna qoladooda ahayd qoladooda ma yahay markaaba loo mudaharaadi doona loo hadle bise waxay sugayaan maalinta la yidhaa uu dhintay oo soddon sano kasoo wareytaa la odhanaya ninkii naga dhintay haddii ay walaalnimo iyo isku damqasho iyo dadkaa dhintay xaquuqdooda loo dalbanayo waar kan maanta waad aragtay lagubi gaarayba xaquuq u baahan oo xaqiisi u baahan sax oo waxa lagu maad aragtay inta meel loo geystay gaas lagu rushay inaad weydiisida maanta u baahan dadkii dhibaatada u geeyey wayn la joogaan wayn la socdaan marunay marumisa beenay been sax bakhiyaaligooga ay dowladdu ummadda ku maaweelinaysa laftirkeygan inaguna mucaarad ahaan iyo dadka la isku imanaya isku maafeena iyo cadiifad iyo qulun iyo waxaana faa'iido lahayn
marka waxa sii qayb qaadanaya inuu fahmiyo dadka meesha suuray war hadii aad leedihiin waan isku imanaynaa oo xaq baan ninkaa ka doonaynaa waxbaa naga maqan kuwa nooloo imika joogaa ciil ooyaya kuwa nooloo imika jooga hiil u baahan baa jira imikadambe oo fu-aad yuusuf cali ugu horeeyo si doonabaha loo kariyeeyo oo fu-aad yuusuf cali maanta ugu horeeyaa ciilan oo dalka jooga haddii wada waxaanu leeyahay godo baana laga galay haddii laleeyahay saasaa niyo waan isku imanaynaayo haddii laleeyahay waarkan walaalkiina maanta noola idin baan u heliya sax oo gacmaha isku qabsada laakiin haddii aad mashruuc idinka kaga dhiganaysaan iyo mudaharaadadan beenta ah iyo weliba dhaqan kale waxaa jira dadku iska aaminsan yihiin maanta haddii qofku mucaarad ka soo jiso waxay dhahdaan dowladdu la shaqaynay dowladdu annagu runta aan dowladda u sheegayno annagu waxaan leenahay weliba mucaaradka isbedelaan leenahay laakiin annagu taliska waxaan leenahay meesha haddhaaf labadaas u kala duwan yihin mucaaradkan waxaan leenahay waa sida aad waddaan si ka bedela laakiin taliska jabuuti ma lihiin sida aad waddaan si ka bedela waxaan leenahay ummadda dhaaf ummadda dhaaf marka cadiifadaas iminkaan waxaan u arkayaa uun garaadkayga markaan ka hadlo ama waxa aniga aan aaminsanay markaan ka hadlo dadkaa u bumbuulinaya saas iyo beri baa dadkaa leeyay waxaa leh waxaan u arkaa un kuwa cadiifad ka shaqaynaya cadiifad ummad la kala dhex dhigo kuwa ka shaqaynayo baan u arkaya haddii ay dad u damqarayaan waa inta nool baa dhaqasho u baahan inta nool iminka ee ciilan ee reernimo lagu ciilayo ee awood lagu ciilayo ee waxaa leeyahay saddexda meesha isugu yimid de xasuuqa shageerata wadanka way joogaan odayaal baa ka jooga musheekh baa ka joogta mutacalimiin baa dalka ka jooga de annaga dad aakhire tegayo ilaahay sugaya intuu ugu xukumaya de dadka madarad xaquuq uga qaaday sugaya kuwan baa u baahan maanta wadanka jooga u baahan maan mudaharaadkan aad ummadda isugu yeedhaysaan aad ku lugeynaysaan dadkan qurbaha weliba idinla jooga aad ku maaweelinaysaanna annagu waxaad leena cod dheer baad una ka daaya ismaaciil cumar geelana uma baahna wax sheeg uma baahna waano wuxuu u baahan yahay talijkiisa cid uu ka baqo cid uu ka baqo u baahan yahay dhibaataduu geysta dhibaato lamida tustu u baahan yahay waa laga soo dhamaaday maanta hebel baan dili shalay baa waxay buldhoqo lagu xasuuqa dadka maantana waxay sugayaan ummadda reer jabuuti qolo kale in meel lagu xasuuqo diyaar bay maanta u tahay inay sugto wayna sugaysaa in meel kale lagu xasuuqo anagu markaa dadka waxaan isugu yeedhaynaa fahmiyo anagu ahaan waxaan dadka isugu yeedhaynaa waar anagu inta nool baan doonaynaa inaan badbaadiyo inta dhimata allahu naxariisto allahu naxariisto wixii dembi laga galay iyo wixii godob laga galay ilaahay buu la noqdeen kuwan iminka markaad inta nool la badbaadiyo war kuwii afartankii cadaalad darrida lagu sameeyey waa la helaya way soo baxaya laakiin haddaba inta nool ha la badbaadiyo inta nool anugu waxaan wax de maanta anugu ka hadlay shalay way tagtay de shalay way tagtay soo celin mayno dadkaasi soo noqon maayaan ismaaciilna annaga iyo xukuumaddiisa iyo talijkiisu haddii annagu aan awoodeena tusi weyno gaal inoo qabto oo isaga inoo xukumaysa idi nooma keenmid kale iga soo baxdaana meesha ma u aragtaa bal haddaan yar siyaasadeena arrinka mucaarad ka dhigno inuu mucaaradku awna weliba soo gaadhin prison wax la idhahdo waqtigan hadda joogno oo weli waqti tagay uun taagan yahay marka la hadlayo marka siyaasada laga hadlayo misaalada ugu weyni waa u s n t wen waa 2013 baa logaaga qaadaya siyaasada 2020 lamaba joogo weli lama soo gaadhin tii waagii dhacday tii nagu dhacday tii markaa waxeenoo dhan maxaa basti ka dhigay ilna markaa now wixii hadda jooga aan wax ka qabsanno ayaad wax u qaban kartaa wixii ku dhaafay laakiin adigoona ka hadda joogahaan ka hadlinoo wax ka qaban maxaa mar walba wixii aad soo dhaaftay uun difaac ka dhig fahmi waxaan horta waa su-aal fiican weye waa su-aal fiican oo qof walba la weydiiyo oo maskaxdiisa inuu ka shaqeeyo baahan ma runta haddaan inagu isku sheegi weyno qasab ma aha maad aragtay waxaad arg qof aanan siyaasi ahayn ayaa wixii sax iyo wixii khalada kala garanay mucaaradku iminka tusaalaan kuu sheegay aniga soo faahiye miyo kulama hadlayo waxaan gudihi waxaan gala cidii ma garanayso maantana mucaaradka waxaan ka qoranahay waxa weeye mucaaradada ugu waaweyn
halkuu ka socdaa halkuu ka yimiday muxuu u jeedaa maxaa waxaan geliyey maxaa ku dhaliyey ujeedadiisu say tahay ma jirto marka waxay keenaysaa waxa weeye mucaaradka siyaasad iyo dadka kale kale maaragtay kala fogeynaysa midna ma jirto iminka dad badan oo cayta maa jira su-aalaan fahmi kusoo qaaday dad badan oo cayta maa jira oo facebook dumar caaya kuwa kale ummadda reer jabuuti iyo wax walba waxay ka qoran yihiin dad mucaarad waayo meesha waxa ka baxday siyaasad kala madax banaanaynaysa qofka caytamaya iyo qofka siyaasiga ah ee de maaragtay siyaasadda isbedel iyo waxa u socda laakiin iminka qof caytama kow iyo saddex waa la garanaya wax carabka laga baqo maaha dad badan oo waxaa jira maxaafid aan maxaafida oo caytama waxaa loo haystaa dowladdii inay taageersan yihiin dad badan oo mucaaradaa jira oo rag iyo dumar leh oo qabaayiil caaya sawira soo dhigdhiga tu kaloo naag cayaysa ku min u jawaabayo waxaa annagii inagu iskumid baana fahmiyo kuwa waad ku jirtaa adna iskumid baana waayo siyaasadna kala madax banaanaynaysa tu siyaasaddii madaxweynaha eryanaysa tu arrimaha gudaha eryanaysa tu arrimaha dibadda eryanaysa ma jirto waan isku wada dhex jirnaa marka anigu intaas sidan nahay baan kuuri ismaaciil waxaan kuuri siyaasadiisa iyo arrimihiisa ama ha ku farxaan eriga ama ha ka naxaan waxba kama bedeli karno wuu kusii awoodeysanaya maantana maba taagnaba maalinana xasuuqiyo iyo kan kale iyo dad baa la dhibaateeyey iyo reer baasaa lagu sameeyey maanta waxay caddaynaysaa un inaan iyagu shabaq ay rabaan ismaaciil urgele maalin walba wuxuu ku dacwooda qabyaaladan la dagaalamaya innagana marka waxaan doonayna inaan dadka tusno ila maanta waxaan oranaya dadkaas isugu soo baxay qabyaaladda isugu soo baxeen oo markay leyin reer hebel ba halkaa lagu xasuuqay reer hebel waa reer hebel iyo reer hebel inta la xasuuqaya maanta nool ee dulman intaa reer hebela sheegaysaan weeyaan intaa reer hebela sheegaysaan afar dad dulman baa jira oo qayn iyo maalin walba oo xaquuqdoo la raadinaya waa kuwa nool maxaa inagan dhaqriyey maxaa godob hore iyo kuwo hore dhinta iyo dad kale aynu ku mashquulaynaa war inta nool aan xaqooda qabanno inta nool aan xaqooga la raadinno inta nool aan isugu imanno aan isugu duubnaanno inta nool aanu inta nool aan u mudaharaadno inta nool aan ka dhaadhicinno sidii walaalahood loo galay inaanan loo gelin maanta xasuuq horaa dhacay waa loo aamusay xasuuq labaad baa dhacay way isku aamuseen dadkii ku saddexaad baa dhacay way isku aamuseen waraan ka hortagno ku afraad intuuna dhicin sina dadku isugu aamusay aan ka hortagno hakoor tagno maanta ma baahna marka anugu waan dhaliilayaa waxaan leeyahay waar mudaharaadadan aad wadaani siyaasadna kuma salaysna wax bedel jabuutina kuma salaysna kartina kuma salaysna maanta haddii la yidhaahdo dadkaas sugaysaanay mucaaradkii dibadda jooga dadku waxay iska dhaadhiciyeen maalmahan markuu ismaaciil mucaaradka ka hadla yidhaahdo dadka dibadda ka soo hadlay dadkaas mustareex baan nahay laakiin wuxuu inoo sheegayaa un ina hadalka iyo babacda sii wadno oo halkaasoo dhaafi weyne ismaaciil maanta haddii la yidhaahdo waa la mudaharaado safaaraddii ummad reer jabuutiya maanta haysata beljiga ha noqoto faransiiska ha noqoto meesha doonta ha noqoto ummad reer jabuutiya durmudiida ay joogaan maalinta la yidhaaha safaaraddii waxaa haysta maanta ummad reer jabuutiya maalintaas waxay caddaynaysaa inaad tusteen inaad isaga ka adagtihin meel walba inaad ugama kartaan laakiin safaaraddii ma gali kartaan uma dhowaan kartaan warqadaad maalin walba qaadanaynaayo halkanaan geeyaa ummadda bilaa camalka kala tega war ummadda bilaa camalka kala tega an leynaa anagu anagu ummadda bilaa camalka kala tega siyaasad hufana la kaalaya USNT-baa saa samaysay USNT-baa saa samaysay war maanta maxaa taagan weyey waa ha isku biirinaba haba isku biirina war nin walooba ciddaada soo saar haddayba atiidna ni yeello soo dulmi ma diidaysid cid saad doonto kusoo saara cid walba ninkaaga soo saaro war dulmiga diidoo soo baxdhay xisbi walba wa kaaga soo saaro dulmiga diidoo soo baxdhay maxaaba nagu qasbi mayna midoobaba idinku qasbi maynaba taa waxa idi isma ogola iminka afar saddexdaa meesha dadkaas ugu yimid dee xasuuq baan ka hadlaynaale wallaahi nin calooloshiisa ogashay ma jiro midna mid sidaa kale salaan ugaba qaado nin walba ninka kale u kritikeeya nin walba ninka kale ayuu ku tilmaamaa inuu iyeesantii cagaha qabtay marka maanta way maanta way maanta way isku yimaadeen okay laakiin waxay iskugu yimaadeen maxaa ku idhaahdaa passeba iskugu yimaadeen iskugubay iman présent ta maanta taagan iskugubay iman
iskuma imanayaan iskuma imanayaan marka markay tu war markay adan in midayso in haaj idin midayso war halkan ku inamo wadmadeen nin walba in adeerki uu gacanta ku haysta nin walba uu doonaya adki reerkooga nin walba uu doonaya sidoo meeshan isagu maadaarta eelku uu gumbo ka lahaa maanta dadka mucaaradka isku sheegaya ama dadka Ismaaciil Cumar Geele ka soo horjeeda taliskiisaas nin dawladda ugu jira maalinta ataagto waxa lagu leeyahay ninka waa fiix laaqiya ninka wax kale u jeeda annagiyo mucaarada fahmi runta la isku sheegaa qorax badan runtu runta in la isku sheegaa qorax badan anagu waan cidna dan walaa muxaafid walaa mucaarad ereyadeeda annaga oo leenahay lillaahi baan u leenahay wada reer jibuuta maha afacayu saafic lillaahi baan u leenahay cidna qaan ka mara dadka meesha isugu imanaya ee waxbaan bedelaynaa leh waa dad ninba nin ku eegay reer ninba reer buu eeganaya ninba reer buu eeganaya maalinta kooga gasho war taliskan kasoo horjeeda taliskan kasoo horjeeda micnaheedu waxa weeye waxa u adeegay dhamma kasoo horjeeda wasida taliska waxa u adeegay wasida walaalkay haduu yahay in adeerkay haduu yahay cid alliye ciduu yahay baa kasoo horjeeday anigoo markaa mabdaa aaminsan oo dila aaminsan tahay maalinta wasiirkaaga ama wasiiradaada ama qofka kale maalinta la yidhaahdo waad saasay samaysay wasiirkaagu muna xambaarsanayn taliskan kasoo horjeedna madaxweynaha ummadda laynaya muna xambaarsanay fikirkiisa ريجت وياه يجي ما دوينا ما كان نوع عاصم نحن دم نوع عاصم مركا أضياش وويني حدي أين أما سياسيين كويني حدي أين فكر كان أي دلير كان يدك كان كلا أمسين حدي لا أمسين وعجي قال لك دوين بكيني لهاي عرفت كده دوين بكيني لهاي فكر كده دوين بكيني لهاي ما لا قوبها أي فريستان ده كان نوع عاصة أما ده كان صار إذا ما ده كلا جيني ما يلاه فريستان أما ما يلاه أي كالله أما مطوع أي كالله بكيف وقال لهاي siyaasi maanta anaka lama dhex banaynay ma jiro dumar ka caytamaya rag caytamaya siyaasi na kala saarayo oo na kala madax banaynay midna ma jiro sax ma jiro marka anagu do u dhaxayn mayno anagu ma rabno inaan u dhaxayno siyaasi laba siyaasi iyo laba xukuumad wada haysto ma rabno anagu jeedadeedu waxa weeye in ummadda ay cadaalad hesho ummadda reer Jabuuti cid walba ha noqoto inay maanta kuwa nool cadaalad helaan kuwa dhintay ilaahay bay sugayaan cadaaladiisa way dhinteen aakhiray ku sugayaan ifka looga dabageyn maayo marka dadkan iskugu imanaya iyo waa mudaharaadaynayaa iyo halkana mudaharaad la shaacinayaa iyo war mudaharaadkana xaflada dhalashada ka dhigaysaan ka daayay mudaharaadadan iyo xasuuqyadan aad xaflada dhalashada ka dhigaysaan walaalaha ayuu ka daayaa haddii aad faa'iido leedihiin haddii aad waxtar leedihiin walaakiin weyn walaakiin yar 3-4 sano odaygu kuma ladeen interviewgiisii u dambeeyay fahmiyow odayga waxaa ka muuqata inuu cidna ka baqay cidna inuu ka baqay su-aaluhu doonuu ku hadlayay siduu doonu u baashaalayay siduu doonu wax u samaynayay waayo cid afka qabatay ma jiro cid afka qabanaysa horas waaruu kaadi daadeer ama uu ka baqaya ma jiro marka waxaa kusoo gabagabeynaya fahmiyo waxa weeye Ismaaciil Cumar Geele iyo taliskiisu cid wax u sheegta uma baahna cid ay ka baqday u baahantay cid ay ka baqdo cid ay ka baqday u baahan tahay haddii maanta cid la leeyahay waan u damqanaynaa oo haddii la leeyahay an xaqi waxaan ka rabnaa rehebel haddii la leeyahay xaqi waxaan ka rabnaa jaaliyadda caynkaasa war xaq maanta nin noolba xaqiisii ka maqaya u dood fuad yuusuf cali baa ugu jiro dhalinyara god ugu jiray xaq baana kaga maqan dulmigaana waa lagu casuumay ee ugu dooda gacmaha isu qabso kanaa nool maanta kanaa kaga baahan caawimaad ku dhinta kaagama baahna kan baa nool oo kaaga baahan maanta balkan un u hiiliyo intaad u soo baxda ama u timaado dee xaqii ninka maa rabaa taasaa kaga waajiba taasaan kugu raacaya taasaan kugu taageeraya laakiin soddon sano nin la dilay ama 4 sano dad la xasuuqay shalay toolo kuwa la dilay oo iyaga la yidhi waa qaxooti lagu tilmaamay raggii laayana ay darajooyin iyo shaar iyo baabuur waaweyn ku dhex wataan waddanka dibaddana la joogaan wax caqli gala maaha dibadda wax caqli gala maaha dibaddana la joogaan war raggii shalay toolo bulduqa laayay waa kuwa saraakiisha maadaratay ugu waaweyn maanta baabuurta ugu qurux badan jibuuti ku dhex wata sax hay marxaba boqol kii jooga marka waxaan leeyahay waa kuwana u baahan anaga badhaadii heesaa iyo khiyaaliga xulida qoonimada naga daayay waaye
أدب ما ست ولا لها كلام إيه وأنا غرسين أدبك وسلامي إن شاء الله. حيوة السلام عليكم ورحمة الله. ألو ألو السلام عليكم. ألو ألو وريا فامي، السلام عليكم. عليكم السلام. عليكم السلام فامي. ها كلاسار ورياضة يا فهمي فامي وكم مغلي يا جير كلاسار دي لبدا لبدا يبو أسرع عيسي ما هو الرجوع رمى لي واحد الرجوع بس كل احتر ترى رمى لي جاي حي وارون غلط. عليكم السلام ورحمة الله. يا كوا فهمي ما فيلا يا. ها توس ما تقول جرت اللايف كا. هي وكاتي بس أنا بور واني سلامي إنك صوت أنا جو حق اللايف برضو خي هي. إن وحى ويان وحى مغلي رين تريز انتريسون هنا كه الليسين. صح صح. وصيبة ما دركتي وفاهية سفي عن وقدر واجني رين كسر ربي. إن أنا جو نبل وحكشة أرين أولها. صح سفارة ده هون ولا هرت جايو ونقرب بود ولا قرب بود بوداي ولا قصار نقطة ها هرت ده واحد ويا عند ما دارت ماشي كوجي تمام سلام يا ما شاء الله ولا دوي كرنا يا بانو ملين يا إنك هلا يا دون يا صح وروح ويا واحد كست هرت هدف بوربا صح قف كإنسان كو هرت أساسيا به صح ما أنت قفوا حنودي لكري لا يهي دي نين كما عبصاني يا حريق إلهي ما كعبصاني صح وعن وحو حدي كري لا يهي عم بوحو السمين لا يهي عم بوحو وين نقري لا يهي حدود دا يهي يو لمت بان لي هو إلهي ما كعبصاني صح سو مركاد ميل إسكو بيمين إيسيت ديواد أكتاهي مركاد ميل إسكو بيمين إيو إني كون إني لا يضحي إن أمهي هدين كدلان إيسو كونسي كونسي لا يضحي صح سو وحي وإنو إساقونا النقضة وح هذا فوح صح سيدو قفكو أقرأ بات كان وحي وحيو قلي لايهين عم بقي وحيو قبل لايهين وحا وي خرط قف كان وحيو أصعدا ويسوي دي صح نكاس فوحيو كلاي هاي قلب جيسا مركض وحا قلي سيد هدي أد عدالته دقال لميس دي عدالته وح حقيقة وي صح هدفكو قفكو إخلاصكو إساقو كإمادة صح دقالكو خرط قدو ما حداد كرسي قد دقال لميس صح دي كرسي حداد دقال لميس كمار دي بنكرتي صح هاي فهمت والله بدا دتك واحد هيستوي سو نين كرسي مركي هورا او سوقدا يا انو اوداي ميل كبدلو يا كرسي جاي انو فسو كو فريستو ادر اسوغينا انو واحد فر انو دقاجيات شيغي سينا انو انو ميل يرقلو حسوغينا بيكوز هدف كان صح هين بس اجا اوغبا كوما ديمان كربا ها كوما ديمان كربا مركا واحد وي صح ورا هدفك هلا صحيح صح وحو وحو هجاجي لايهين صح وحاويا هدف كاسع سنين قفكو مركا الله عرو صح أيو عرونيا صح وحو عرونيا حزبك محيقو يما واي صح وحو عرونيا محال يقو بنام بيه واي صح وحو عرونيا محال يقو قيب وروحا صور دنين أدوكو مركا جيهور هدو هدف كاقو أها الله وادي جيدا ها أنا وادي أبورتي إنسان كا أتشاكتي إشرفا بان دونيدكو أهي صح إدنا مرة بإنهم ظلمي كقلو مانا نربي إن لايقا قلو صح هير باي ديكتين آبايال أو بارلمان لو فريستو ليري كاسي ونغا وضا سرية صح هن أنتي قلنا ليري صح فانتشروا في الأرض بان ليري يالذي نا إيو دادك وحانا إلهي عنو بركيا ليري أضياشي ويردينتين أرمتي ودالك كنول هاي دي واليقو قفصدي هاي إنا ديرو كدابا نيري دي ماشم حاري يو أحبا جيري هاي ما يبو يري هي. كما ديني يئي أنا كتاليا سي ورين عذيرو ماشن حير باجيرا أنا قد طريقي ديوان ماري مرقصية محكمة بانتقي اي محكمة دي وحال اللي يقولي كما خارجيني سيكتك ماشي واي أرن كاسو أرن أني إيا لما ها الله أكبر صلى الله أرن كاسو أرن أني إيا لما صح أياد أركي ساقفكي أوكي كا إلي هذا لابا تشاون إسباجي لابا تشاون إسباجي نين إلي هذا دي إلهي بان كده صح إيو نين إلي هذا طالو طن ما هنا أنا قمار جارانا إياه ووحيه إياه حقا قادنا إياه صح سو أنا إما ديرين دي أنا وان كدري لابا دبا واكو بنا إنا الوا أي باق أي دون باق دون صح
لكن واحد أركيسها ضد حقوقي يكل حيان يكد المرايان بعد أركيسها أميلا فديا أدر حقاقي بعد كسو تكتي أنين عين كاقا أحيستا حال كم بعد إيماني سايو ودع ودع نوضانك تنين بعد كسو تكتي سريد دولة وغلطة غالة مكرتا نين كلياتات كسو تكتي دولة سريد غورتي كريسا صح مركاين عادير وحاوي ما حي وح أسورة قليلين واجي هل كان لغو جيري إيه فلسياس مو وح أسورة قلي واي تدك وحا أكو جيري قلبك وحانا تكو دقال ميسيد واصح هادي أتكو ديمتين واصح هادي أتا قلبك أكو هين ريارو ماشا ورغي ساتا صح هادي وهدفك كو ساسي هين إيكو قابان كارتا مجرتو صح جيلك لغو قريدان واتكو تسبحان لسانا سبحان الله دا قري صح او الحمد لله ربي هو دي اركي صابه دوني هادي لو اصلا ده مركي هربا كفنكا وسيفيت صح لكن هادو هدف حق اهي او يا هي كرسي انا حزبنا وان قادناي ناي ده كرسي لا غبد تي قالو غمر دينتو كرسي وين ادي نولاتي دي لنت ما كرسي دوريسي ماركا كرسي غو اسقو وين ادي يروي وين نولاتي وين نولاتي دو وين حق كير قليسي دو وين اي ويشان ماركا واخا وي حقاس انت سن باربي ان كو درسدو واخا واخ دليانا ماركاست واخا هدف كو ساحين هي انغو واخا وي بديده وحنو مالينيا دلينتا ددكو واخ قلد بي واخ كفاهمين ور انغو عدالت باربنا صح عيالد وحن ربنا اديكنا كو بدباديس اني بدباس ميداني وي هيلي سما صح من نغه ودا كوريسا ون بدباديس وي لهي اوغي حداد ايغوب تيماديد ان كو خايمنا ديانو واسكا كادعيني صح ام بدي هير كان كلا قبل واتا هدف كان هو هدف صح او مثلا ان مانت دكه ودا سيمنا وي عدا وحن رب ها حسبي وما تبا فريسان ايو صح اوري وما تبا فريسان ايو واسدا نين وما تبا راع ايو واسدا عيالد هو واحد او بنانكا عيال واسدا وانت هم بربينا اني كو ترسدو وأني صوص سلام يا ماشاء الله ماشاء كتير تنا وأني صوص الله سلام يا صح وايدين كادة وايدين كا أدل ما سطاي طيب السلام عليكم ورحمة الله ألو السلام عليكم فهمي عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ما تدفع من مقلص هذا ها هذا لايف كانوا داوني وأنا فلان اللي وحو درجوا وحنا خلصناي صح فامي فامي حمل عمر في عمه قوة قان هذا قرط كوك بحوس بحوس ما يالقول ما وار سكويت قبل لغة بناهين وحنو جس كويت كارسات بناه وار روما ناهين هاي واحد باتون كاش يقدر يمجرتو هاي ما يفهميو هاي شركة بور كانوا ما كشغين يقولني ما كود حيران مني هاي حلو قولي مركا mid baan ka hadlay aan wadi gahan kama hadlay anigu dema ma wuli waxaad ku shaqeyn safami la ku socday ma yawad isami dad haga dema laga sami doonta ay hayi anoo yani waxaan uga jeeda wal baan hayn waxaan qana ma uga jeeda haga lagu kama jeede sax aan rooji buu mid baan ka hadlay hayi armaant in umar manacbi manajli maantin umar way waxaan ku naxayna umar maanta anigu demil 14 kila maanta mareekan deganay way cid maanta ina umar cid dabad u lushmo cid maanta runta u sheegtay umar maanta ma jirto way hadii aan iska riikir weyn umar maanta nacayb uma haynayo hadii aan mar aan runta u sheekiri wayna de waxaan dahab yaraateen ku cambaareen ina umar maanta ma jirto isaga way manajiliyo dibta walaahay ku hayaan arkayaa maanta dibta meesha taala dadkan maanta baray ku soo baxay maanta banaan baxa sameen yara gobolkan deganay maanta waxa ila degan dadkii jabuuti dibaatada ka geystay dhalinyarta xinanyaha tirtay ee maanta mareeka ka deganay mucaarad sheeganayse la trade koobay inuu jabuuti uga socdo haye ya maanta ila degan mareekan kaaniga maanta way anu maanta koromay hebel baan hebel baan hebel baan minno koromayo arinta abaha bay noqotay wadaga abaha uu wuxuu iska ahaa naftiisa u shaqeysta wada taksiilo naftiisa wuxuu ugu iska ahaanay way mucaarad iyo muhaafid minna shaqo kuma lahayn wadagu wuxuu reerkiisa
qulis bariiskiisa iska soo hurtu aha abay ku noqotay waxa uu taagaysay maanta arinkaas maanta ku jirtay madaragtay sax maanta balma maanta jiwta kala xiriir ama garatay dadka qaar kood ma waxay ku haystaan inaad SDS aad tahay ama waxa uu lacagtaas ku afka shaqaysid waxay doonayaan qof walba isaga iska leh ikhtiyaar waxtarkiisa beeku been ma taas ikhtiyaarkiisa nool basaga iska leh aanu taadan ka hadli maayo tokalna ka hadli maayo laakiin si rajo u timid baan u sheegayaayo dalkii waan haysan laakiin dad baan u haysan Djibouti maanta way dal waan u haysanaa maanta dalkii Djibouti maanta haysanay waa dalkii ugu wanaagsanaa malaha caalamka malaha inta wadan ay joogtay maanta way wanaagay waa cal maan ku fadhinay oo dirti wax meesha lagu rayay Soomaaliyana waddad dal waayey anagu waxaanahay dalkii baa nahay anagu dadkii waayey Soomaaliya dadkii baa dalkii bay waayeen shicibkii baa nool dalkii baana jirin marka rajibuuto aanay noqotay cid walbay noqotay haddii aan fadhino uunan maanta hadallo uun wallaahi isbedeli mayno wabillaahi isbedeli mayno laakiin se tallaabahan qaadno way tallaabadan ku jirno tallaaban ka qaadno war demil 14 kilomaatar mareekan degane war hadii liga yaraa war hebelow maanta halka bixay war waxa keen war ururkaas la sameen halka ku soo rid wax wallahi waan ku ridayaa magac Ilaahay way goosantay way si aan inkaar qabaha inkaar alle ku ridkaas barastu ku dhacday Ilaahay allahan muriga baraska ka riday kaase way su uga tagoon meeshaas minna waan ka hadlayaayo ragga maad aragtay bilaa adaabta dumarka caayay ilaa dadka cabsoonaysan dumar daaya way naag waxay dumar waxay duraan noqdaan waana ku xeer maaleen anagu Soomaali ciisan maaha samaroon maaha war Soomaali xeer bay leedahay waran ku dumar macayno ee dumar daaya naag halkaas soo juusato ceeb ku hadashay ma jirto naag walba waxa ka hadlaysa waxaan ku yar weydiiyey ha dadka inaga yarada dib inoogu dhigo waxa tiri Mareykanka kuwii la tortiiray iyo kii wax tortiirayba way joogan Soomaa way wada joogan oo wasaq fadhidi jaar baan nahay maxaas maxaa dhigay fahmi jaar baan nahay aad baad maadsantay oo qasayga weyn waa arrinka aan ka yaabanahay anigu maanta marka laga hadlo war aniga maanta cid taqaan ma jirto 14 kilo maanta waxaan deganay wadanka ay cid wallahi wa billahi taqaanay ma jirto waa qasayga weyn adiga fahmi dadan suka adiga fahmi dadan suka macnaheysa fiican baad garanaysaa aniga waad garato ma waan bulshada dhex gelimay waxaan bulshada dhex geli waayeen wax kale maaha been baan iskula soconaa weligii inta aan noolahay afartan jir baan ahay waa maalinkii igu horreysayn laaf ka hadlay igu horreys maanta igu horreys iguna dambeyn doosa ma iguna dambeyn doonta malaha hay aan iska dayno beentan iska dayno runtaan ku dhaqanno in la hadlo waad hadashay fahmi ninka waalkay fahay in la hadlo u hadlay warag badan baa hadlay hadal waxba ma tarto in cumar waa ilaa iyo maalinku meesha yimiday wuxuu soo hagaajisanayeen ku daawanaynay uun wax walba soo nadiin uu nidaamsanayeen ku daawanaynay uun masaxar ku tuminay si dhayal maanta in cumar kagama qaadi karno maanta hadal kagama qaadi karno kaftan kagama qaadi karno banaanba kagama qaadi karno war maanta muruqba u baahantay maalba u baahantay maanta muruqii maalkaana marka anagu aan runta isku sheegno dhexdeeda marka runta isku sheegno kishayna adeerkii dili markuu anigi soo gara fariista maanta mucaarad sheegta maanta iyo anigi markaan meelkeeda koob kafee ka wada cabno markaas runtaas ku sheegnay ma jirtay runtaas ku sheegno fahmiyo
askarina doqono mid aska deyno what marhaba inta sana ka barqayo way kulli aad ba ku salaamaya in halka dabad iga fahmi doontaana waa tiro saad u bilowday laami ka wali bal maru fahan baan laha haddana waa dad aan kala diiga soo wareegtay haddana isku ka sheego waad igaran isku baan ka sheegin waanad ka baxday waad maatsanta dibale waad haysaa lambarkayga waad haysaa inkasta oo kan WhatsApp ka hadda ka soo halaysid live ka markaan isticmaalayo umbaan isticmaalaa inta kale guuska yaala iska baxtiisan yahay ma isticmaalo badi walaalaha isoo wacaya day inay marka amba message isoo dhigaya markaan dadan ka jawaabi waayo waxa ay ka dhigan tahay maano markaan la kulmo umba ka jawaaba no WhatsApp kalaan lehay nimirada kalaan lehay bon kani waxaan u furay registeeta en walaalkay walaalaha kalaan khadka seen laba lambar oo kala igu jirta waydantahay haye salaam aleekum aleekum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh masha Allah soo dhaw toos baad igu jirta waan ku jiraa ila ka kalmo ka baxay mise wadan ya bay ukabax mukabax bisawaa miswaan hadlawaan hadla kusoo ay markuu wada farta dhamaan inta dalka inta dibada dhamaan tiin horta habeen walaalkay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bali alaykum assalaam wa habeen dalki gudaha joogi dadkii inta dadka gudaha joogto ma aragtay hatta oranayo dadkii xalad isba haysta bal isxumba haysta horta maanta waad ku muuqataa waad u jeedin dadka dabada wada jayaasha maad aragtay Itoobiyaanka dadka maanta qoomiyadda Itoobiyaanka ee oramada sida ay safaaraduhuga inta ay hortaga af un ma hay ficil ay ugu bedelayaan waxa loo baahan yahay wixii aanu ka hadlayno haddii dadka gudaha jooga in loo dadaalo la doonayo dadka dabada jooga iyagu taliskii aan joogimba dowladda madax bannaan xurto qolku ka shaqeeyo cadaadiska la diidan yahay dhex jooga bal haddii ay in yar un daacad jirto dabnimo ay jirto lasku damqanayo dalka laga naxayo lagu leeyahay war maxaa safaaradaha loo geli leeyahay safaaradaha dadka yurubta jooga si dhammaan meel kasta ha joogaani hadalka u faahiya sheegay waa wax dhaba waa wax dhaba u faahiya sheegay laakiin waxa loo baahan yahay hadalku isku bedelo baa loo baahan yahay ma aragtay acti isku bedelo fahmiyo baa loo baahan yahay inuu acti isku bedelo maanta mucaaradka waxa aad moodaa meesha ugu dhaqdhaqaaq badan yahay ugu badan yahay in ay tahay buuxa in ay tahay mooda kalki soo cidi doonta hadda ku badnaato ma aragtay way okay maxaa safaaradaha dhuka oo ku dhaama pixel baa ahaato maxaa maalin quraata albaabkayga loo geli leeyahay gudaha waayo waxa ay tilmaamaysaa inta ay taasi aan ulihaata aan loo dhoweynba waxaad moodaa dadka ku xataa kaamiradaha laiska soo duubayo safaarad xataa lagu joogo fahmiyo been inaanu ka hadli koka kaamiradaha laiska duubayo xataa waxaad moodaa qaar inay wejiyada qabaynayaan qaarad soo baxay oo dabada jooga in ay wejiyada qabaynayaan sidii Jabuuti baad moodaa waa ceeb maxaad u soo bixi eeg wixii haddii ay go-aan ka ahayn haddii ay go-aan kaaguna oo maad aragtay jiriga waxaad doonaysaa dadkaagu inay isbedelaan soomaal wadaacad bay kaa tahay dadkiina dhibaatada rabyaalada iyo qurun baana kula fogeysay haya jeerna waan ku celiyaa warwaxbiyan xaalad dagaalamayno ee aan didannahay waa rejiim waxaan didinnay waa talis horta dadku inay gartaan inta aan dadku ay fahmi laayihiin war waxa aad doonaysaan ma talisku inay isbedelo mise qolo inay isbedesho inta aan fahmi laanahay haddaan doonayno qolo inay isbedesho waayo qolo kale hadii haddaba bedeli qolo kale bedeli doonta hadda inay qolo isbedesho aan doonayno haddii se aan doonayno meesha in aan nidaam talis aan bedelo oo aan ubedelno si dhaba xaqiiqa inaan u bedelno haddii aan doonayno ilaa imika laislama soo gaarin inan gudaha jooga haddii aad meel ka qudbadayso balsan haddii ay meesha ay timaado iyo yambeena walo sacbayn
لكن وير سوغي نبال ورافير سنة ناي ويهيب كورنال كي ويهيب با ربينو جبوتي كباك صدو حانتي دي سيبو كير ساري دي برينا بري ويهيب عدالة دربو ترسان دونا يو سفارة دو كمور مدهرات دونا arki meesid ku diiday oranay war wuxuu ahaaran gabi go wal onkel bigsu onkel bigsu oo sidaa uu nuguray lacag jacay ya wallah wad yaraysa nacam wax aqligaagu uu ku siin karin ban ku leeyahay oo damirkaagu uu ku siinayn baad ka arkaysaa ban ku leeyahay daqankii dadka hata aad ka arkaysaa
وروحنا دكان كنا مطورنا وما أبدلنا مد فعل طلب ما أبدلنا وكمان أنت عن دعمها إسر قرشنا وروح عن بالبادلين وعلنا تضع على كهندليجي وقلتي وقال عدك تردي ورمم مدونا وصفارة ما وحيك تصدق لي تبدي ترى ما دوك لك أتان وحدي أتكا ولا وصلاتي عصري وطهري ونقول تكدو والله دولود سوام جوغي والله إنا إلسا وجوغي فعلك أصلا إسان داتك دولا جوغي لكم أقاق يعني سمينا جان بل إذن كنت أرسيك سينا خصوصات دينا تأسي كوهر مودا وإذن كنت نبيك وقوهر يقابا أو سفاربين قلوا عركتي لبا إشو قلوا إيز بدل كدع ذلك دولتا إنت أي تاسي لكن أي دعين وان ديري حضرك وان جعلاي أبغى السلام عليكم. أبغى السلام. مرحبا. هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام. وتحي ولا لها صوح اللي ولا الكاستي بفكر كيس السليم كأيو كديبا نجي رتي أن وحوي أن حنكهر لنا أن رنتي قربا واك السلام يا مركاسي راشي أنا ده رير جبتي أنا جو قرن مايو واتحي رنتي ماي كبا كبا أنا كبا كبا أنا يه ألو عليك السلام اوكي هذا النمبر كلام بودي وحويان وحق وحيكم ظهر هذا يا موك اوكي هذا ما ساندر ويان واحد كسو هذا اوكي كسو كيور النمبر عادي وحويان ضدك وحق ضد الحسوق يبقى جرى سقاشك موك اي انا قاعد واحد ديجاني بريغا شغل كارتين بانديجاني دايركتور كيجي بالا قاري كل كارتين، أكيد لو أي بخجل، أي، بدون أي قارتين، إلا قرن ولا قرن، أي، والله وبالله وطلله قبيل كي جماعة نيكاس، تتكع حمد هرادي، لكن هو حق وده غير جبوتية، وإتابة نيسا، إن الله جه الله موضوع كشتو جنوسيد كدا عجبوت هو حق، كبرته للوجع لي، أوكي، وفكر في عن، لكن waa laga qabsanay marka in la iskritikeeyo maaha regime ku dictatorial inagu inaan xageed ku aragteen regime carontroison oo attack oo difaac adkaystay inaan isku kala qaad qaad noort oo mowduuc nimba wuxuu karayo aku dhaqaaqo dibadda safaarada hor taagan aku dhaqaaqo waa ide laakiin horta isku doonaano inaanu iskritikeyn waa critique wuxuu u hagaajiya oo hagaajay laakiin ma marka la dagaaltamayso dad adag la dagaaltamayso regime adag la dagaaltamayso ina inagu kala jabi okay makna tan imika hadalkaaga ugu dambeeyay waanan ka arkaa okay wa inaan kala jabin waa safi aan waan qaatay laakiin waxaan garanayaa maalintii ay muddaaraday shift maddegaysatay life kayaga bin intii aan ka hadlin arrinkaas maddegay simsa dhex ka soo gashay may dhex ka soo galo hadal baan arkay safaarada maxaa loogu dhahraaday meel baan kala galay taas aad ka soo gaadhay marka ma fahmi karid ha okay waagart anuu life kaaga marka soo gaadhay imi ka shaqo ka soo baxay waan jecelahay inaan dhageysto
وموضوع لكن شوح ياله إتابتنا وقت كهرشة وحياله عن جعلين أو حتى ما أنت وقت كده عن مناسبة هين. مركا وح كتابتها عن كهلا وح كلنا ما درت الدسك دول غاضم. إلا قفكو. ما ولا في عنا مر ولا. ما عن جعله وأنا أنا كوسين يا ولالو أنت معارض أرتو. أرتو وارم يسون تمرك وأنا تاجر إني ويكلا جبان ولا شو ده حدري لكن marka la kacay wax la ururay dad la ururay sidaa waxaan ka dadku ku keenay dad doonaysa inaad isku keento adigu kii balaarsanaada kii kala qaad qaadaha noqon sax marka baan marka dambe ee dadku horta isku yimaadaan baa la dhigtaa qodbado horta ashmidayno marhaba ashmidayno ummada soo jiidano marhaba inayna kala noqon extremist waad garanaysaa maxay aadanay kuun waa reer bal kuun qurbiistan kuun waa ruux oo dhana shukeen aan idee markaa muran ka dhalmeys marhaba albalnaan tabashad marhaba inta aan iga codsanay walaalahay adba ma sadtay adaan mudo walaalkay fahmi assalaamu alaykum wa rahmatullah waatay kulli waxaan waasin qof قف أم بلبو هذا التواسين وأنا كبحدونا السلام عليكم ألو السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله إيه فامي صباح صباح الحمد لله الحمد لله الله يفكر بعد سكون جدا وأكون جرا برت الله يفكر بعد الله يفكر بعد دنيا إن الله بحلا كي غاية برت كذا بوجرتا كسر ما سند السلام عليكم شعبك السلام الرجيم توتا عليكم السلام وحوين فهمي وحن كره الله يا أخي انتي صف أن مارتي أمباسات قال مصب النباح يا أيوة إحنا ليه ما فهم صح وحوين ودتك الرجل متوحر وش هنا إنا دتك لنا حبابي عندها لقبته معي صح صدق يا عفرت السنة يي دتك ولا اللي ليه يا دتك إحنا يبي مارتي إمل وده شجر إلا ما تبي وده شجر سحني مدتا أم بحكوا دعونا كل شيء لأن غير كم بها ما ترى كل غير كم ما تري وشجر مش صح marka waxaan warkaas waxaan dhintay marku dhuku nabad yahay u dhuku dambarwaaqay hal doonay dadkii jabuuti joogeen oo aw haqoogi waxaan u hadlaynaa haqoogi aw sax hooyada balbaliye kartay karton iyo kartad ku dhibaatoonaysa ee ku silcas bilaa dhaqtar la'aanta ayay u hadlayay dayeer gar u hadlayaan ha waxaan inay been u sheegay shicib kana ma ayagu been inay isku sheegan ma ahayn reer jabuuti la kamidna ma ahayn anaan le waxaan موضوعي إتاسا كسو قبل قبيرنا وحا أن كهل لنا رنتي حقيقة ما دركتها أن لما موضوع بان سوقاتي أو ما تكهل لي موضوعي أهو الرئيسي هل ييجي أن باسيونغا الأوبيريي بدبادي أو إسو حرق متاستي
ugu dambaystiina jaysadii lagu siinayay inay noqoto in isagu dib loo xiro iyo kii aabahay shalay toole dhibaateeyay oo maatan adeerkii u ooyay mucjisa ilaahay war khayr badan baan idin rajaynayaa. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.